xiriirka kubadda cagta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliyana way heliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda tala soomaamaal gelinaysa tartankani. Munaasabadda in lagu shaacinayay tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda tala soom, sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horey munaasabaddan in lagu shaacinayay tartankani ka hadlay ogayaha xiriirka kubadda cagta samatar, waxaanu ka waramay tartankani. Soomaaliland ka qabsan doona taariikhda tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 20 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 8 naadi oo ka socda caasimadda oo kale ah 10 heer koowaad, 10 heer labaad iyo 8 heer saddexaad. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaar doona magaca dowladda hoose Berbera, Buurama, Laascaanood iyo Ceergaabo. Tartanka haddana si kale u dhigna wuxuu la mid yahay tartamada ka dhaca horyaalada sida horyaalka Ingiriiska oo kale tartanka ay qabtaan asaguna dhankiisa munaasabadani ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, waxaana isaguna dhankiisa ka waramay tartankani. Sharafkaara inoo tahay maanta inuu ka soo wada qayb galo xafladan lagu baahinayo ama lagu shaacinayo bilowgii ama in la maamudayo tartanka FA Cup-ka dunidu u taqaano, inaguna aynu u naqaano tartanka xiriirada gobollada xiriirada xiriirka kubadda cagta. Dabcan wax weeye waa tallaabo hore loo qaaday in ku bogaadinno wasaaradda iyo xiriirka in tallaabada la qaado dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo inaan gobollo loo tartamin oo keliya siyaaro kala duwan oo badan loo tartamo, dhallinyaraduna ay noqdaan qaar waqtigooda geliya inay caqligooda iyo jirkooda iyo intaba dhisaan. Waa ciyaaruhu waxay qayb muhiima ka qaataan qofku inuu jirkiisu noqdo jir caafimaad qaba oo dhisan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Soomaaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leeyihiin. Sidaa la sheegay kulay warbixintii waxaa noo dhameeyey xilalka gudoomiyaha xilalka ayaa noo dhameeyey oo warbixintii bixiyey. Laakiin anuga wasaarad ahaan waxaan sharafnoa inaanu maxaheeday halkan aanu maxaheeday goobjoog ka ahano oo shaacintaas koobka inaanu qiimo u yeelno oo aanu qadarino iyada oo qiimo weyn ku leeyahay maxaheeday wasaaradda u leeyahay. Waxaa nasiib noo ah in wasaaradda dhallinyarada iyo sportu ay maanta markii koowaad sida la sheegay markii koowaad in maxaheeday ay sharaxisay ama ay qabanayso tartan noocan oo kale ah kaasoo sida la sheegay caalamka maxaheeday magacyo laga yaqaano maxaheeday magacyo kala duwan. Inaguna aanu maxaheeday aanu bixinay koobka xiriirka Abdullahi Raash, telefishinka caalamiga Carson TV, aalada Hargeysa.